waxaan ahay dambaalkiiyo sidii dhaal la qaybsaday waxaan ahay midkii dhowrka sano dhibista ahaa ee waxaan ahay midkii dhagar walaal loo dhuhlayn jiray waxaan ahay agoon dhihii fadhida kii la dheefsaday waxaan ahay dhibkii cadowgii cunay dhuunta kii jaray waxaan ahay aroos daban qurxoon gabadhii dhuubnayd waxaan ahay ninkii ayu dhexday oo dheelmadka ahaa ee dhadigiiyo laboodkaba wadaad loo dhigaan ahay shiikhna herka dhaadeeyayo dhuujiyaan ahay dhaba lagu arooriya xalaal dhiiran baan ahay dhowr wiil cayaadho qalbiga dhaahisaan ahay waxaan ahay dhanaan iyo nacaan way dhadhamiseen waxaan ahay markii roob ku dhacay dhaaxadkii baxay waxaan ahay markii dhuxul la shido dheeman iyo luule waxaan ahay midkii laga dhergay oo dhayo shubateene dhagax iyo wayiir baan ahay iyo ceelad wadhuurataane webiyaal dambalan baan ahay oo maalku dhacayaaye midan kala dhinnayn baan ahay oo loo dhammaystiray waxaan ahay xaqii dhowrsanaa kii ilaah dhigay waxaan ahay nasiib idin dhex yaal kii dorraad dhacay mar hadday dhufays iga qoteen ciidamadii dhaartay shicibkii dhammaantiis hadduu shaqadii dhuuxaaday dhallinyariiyo waayeel haddii saatan loo dhiiriray dhan kastoo aan eegaba hadduu ii dhisma hagaagay sideeddaydii dhoolmood haddii dheeli laga waayay barbaaxadii shisheedyaha haddii dowla laga taagay dhalan dhool haddii looga raray baarku dhacdiiday dhidarkiiyo dhurwaagii haddii la iga dheereeyay dhugatada nabcaan jiray hadday meel xun dhuluglaysay dhashaydii iyo dhasheedahan haddii aabi laga dhaafay alaylahee dhantiisadee dadkii ii dhowaan kacay ee soomaaliyay barwaaqadaas dhacday baan dhoolka ka qoslaaye soomaaliyay markaan dhaqan adduun waa dhigma hayaaye soomaaliyay walaal wada dhashay oo dhowrsan baa tahay ee soomaaliyay dhabcaalkii ha noqon diisha buuxsaday ee soomaaliyay dadan ceeb ka dhiman magac ka dheeraa iyo soomaaliyay dhibaad laguma helo calan la dhowrtaaye soomaaliyay dhashaydii shaqay ugu dhaqaaqeen ee soomaaliyay dharaariya hanayn dhoobay gurayaan ee soomaaliyay wixii dhaafayday dhabarka haystaan ee soomaaliyay ducaa iga dhacday waana shay dhabahe gobonnimadii dhalanteedaybaad dhalwija hayseene dhabaqooyinkaan garan hayaad dhaashi mariseene sirti cadow ku dhuuman hayaad dhibibka aateene dhubahaygii kala gaabtay baad dherar u yeesheen dhukaan cudur dhukaan cudur dhilmaanye iyo juuc gaaja idin dhaaftay dhibku idinma gaariya habaar laysku dhaawaday ee dhabartiina waa inuu ilaah dhar uu sameeyaaye dhibta iyo sidii kayd la dhigay aadanaha dhaafa dhaladaas ka koro uumiyaha oo dhakada fuula dhibtintiina iyo xooggu waa inuu dhoc geystaaye ka dhalaala xasadkiinna waa dhicin taqaaniye rabbi idinma dhayro oo kar mara waysu dhudhuniseen.